فرحان او اه وديعش قرب عيسى وحن سلام يا سومالي ذا انت اللي عق حنين تذا يدو نور فرتي سومالي نما ما تموجسي ان قرب جوكستي ايان سلام يا انت كدب عن فرقه ذا هدي تو عن كوه هلابي نما تو عن دو دونا نما نفتي ذا ويسك قرن هرس قرب عيسى تي ان وح سوق ذوية شم بقول او كن او شم بقول وقف يا نقدمت او بدي عيالي اوديله لما بسوقي سو هالخيمة بقريس لوكا كروات او دح جوك سو والله غاركي لكن هالكام بقريس هذا قش واحد كون هلا يد ويس كقرنس واحد وين عفرتو او شيء جيب جودتين لكن لما كنا كنا محام جودنا سيدا نو قش هنا نقل هنا نقل له نيكا كدلي على ولا دلا كل كايدو دي مشان بين مكو اضمته هذا يزيد جوك هذا يسكت سبع دول كنا واحد كنا على واقع هرا درج جوتو سو بلين awash baan ka naalay ee gudoomiyaha ku xigeenka waxa uu dhan baan ka iska lahayn waaga dargiga marka qoladan ay soo gashay iyana naga qaaday ka bacad heerkuna wuxuu yaalay dufti meesha la dhaqay 6 km buusa uga shiyay dufti ba xooluhu iyo maxay ahayd gabayaha ayaa laga keenay samara laga keenay tigree ba sameeyay inta kale sana meel ay lahayd min guma jirin ba halka annakuna aqoon uma lahayn oo dhulka baacbaacsan ma lahayn waa iska naalaan baan lahayn tigreegan baa waxaan u dhigo dhukaygii ba dhisayba meel ay leedahay banu guma jiro laakiin ilaahay ba kasoo xabulayo waa tan deentii yar saddex magaalo ku dhimatay ay naga soo bixisay imikana waa tan hor caymadays maxaa rabnaa anagu dhagaxdii ay dul dhigtay dhukii la qoday ay dul dhigtay dhufti agteeda ciise uu ka cabay xoolaha inaan gaarno oo samara ba dhaafna de waa 60 km baaban dhufti ka sheen samarana waxay ahayd meel imika dib loo sameeyo oo tigreegu sameeyay awash islaan tabadiya aw qowd ayaa ku safraysa insha Allah ta'ala biidnallaah kariim taaba ku safraysa xaqiiqii kale tana waan qabsanayna ciidamadeeda meel kasta ay joogan ee Soomaalida walaalay wixii dhintana Allah ha u naxariisto wixii nool way guuleysteen ilaahay hal iibaan raga walaalaha ayaa nagarab qabtay guul baan leena guul guul halkani waa saldhigii mid kamid ah saldhigyada ugu dambeeyay ee laga xoreeyay ciidamada qaanfarta oo saddexdii sano la soo dhaafay ku sugnaa magaciisa in badan ayaad maqasheen waa buurta qodaaran ama saldhiga qodaaran wuxuu wax yar ah masaafo aan fogeyn u jiraa magaalada Qundhufo ee istaraatiijiga bari u dambeeyay ee ciidamada qaanfarta ku sugnaayeen halkan ciidamada deegaanka iyo shacabka deegaanka iyo maleeshiyaadka gobolka iyo kuwa degmada ayaa si xoog kaga saaray ciidamada qaanfarta dad aad fara badan ayaa ku dhintay khasaare fara badan ayaa ka soo gaaray ciidamada gaarka ee deegaanka qaanfarta dhowr boqor ayaa la sheegay inay ku dhinteen saldhigii kaliya waa buur istaraatiiji oo sanadii u dambeysay saddex sano u dambeysay ku sugnayeen markana arkaysa waa saldhig kan waa mid kamid ah faysidii ay ku sugnayeen ciidanka deegaanka qaanfarta iyo calooshii shaqaysaash laga soo arriyay dalalka Eritrea Djibouti ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka ee isku soo abaabulay gobolka ayaa ka saaray guud ahaanba aagan iyo deegaamada ku hareeraysanba